وزير جو سيارة هولها جودل كي يجريين تسمالي لان عبد الله يا بكر عثمان وأحد عشان ديسمبر سو قاري مقالة الجبيلي أي أردع حديقي بريش كدو حلاق بركو أو يسكو حد دونا حافظ دا شريف على يدين عوقوية مقالة الجبيلي يجودها مقالة دا اسمها بريش كان يوهير جلنا سو وسيارة هولها جودل كي يجريين تسمالي لان أي واحد وزير ككو هلين أي أردع حديقني أقسمها جودة وسيارة دا سيمامل كقبل كا كدك مدة الجبيلي يمسؤولين كله وزير كو وسيارة هولها dulka iyo guriyeynta Soomaaliland Abdullah ya Bakar Ismaan iyo bar saabka gobolka Gabeel Cabdi Qani Maxamuud Jiire oo ugu horeen halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimada uu Bariishkan u yeelan doono bulshada magaalada Gabeel waxa la yeeyay Bariishkaasi wuxuu ku soo kordhin doona magaalada inay u fido dhinaca oo qoyi oo deegaan ahaan ku munaasib ah dulkaas dhul beereed ma aha dhinacaan imi magaalada fiisa dhul beereed buu ahaa laakiin dhulkan waa dhulka adag marka waxa rajaynaya inay magaalada dhinacaan u fido doonto gabiileena iyo guudaan gobolka gabiileena inay magaalada noqon doonto waa la tartamayaa ee magaaladanka tartanka xaga hore 23 baa la isku hayaa 23 soo gali doonto insha Allah hadoo la ka dhigo farxad iyo rarayn bay noqotay in maanta ka qayb galno oo goobjoog u ahano in bridge weyn oo runtii si casri ah loo dhisayo oo noocisa uu ku yaryahay dalka Soomaaliland in maanta gobol gabiile laga dhagax dhigo taasna wax muujinaysa runtii la jecelada iyo xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi horumarka ay dalkan u saan qaaday Maxamed Amiin Umar Cabdi Maahir ka gabilo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in dooxa laag baroko uu dhibaato badan ku hayay xilliyada roobabka bulshada iskaga talaaba saxaafada laag baroko iyo gudaha magaalada waxana uga mahadnaqay wasaaradda hawlaha guud ee hirgelinaya sabriishkani sidoo hadalka u dhigay hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta annaga codsiga runtii bariishkan lahayn wasiirka marka Cabdirashiid Qambi ba joogay aad iyo aad baan halkan uga mahadcelinayaa markaan master balaanka sameeyney ayaan codsigan bariishka u gudbinay isla si sharaf leh uu nooga aqbalay miisaaniyada qaranka lagu daray maantana waa runtii in dee wasiirkii xilka uga dambeeyay Cabdullaahi Abubakar iyo agaasimaha guudba ay noo fudaydiyeen in mashruucani fulo waa wax qabad aad iyo aad u qiimo badan oo wasaaradda ugu mahadcelinayno dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha gudhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Jiire agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Saleeban Cali Axmed wasiirkii hore ee warshadaha Soomaaliland Shucay Maxamed Muuse ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaaba inaad ku dartaan aydin ku hadlayn xogaga dawladda dhexe iyo inta yar ee meesha keentay wax kastoo meesha gelinana runtii the qualities kii suunbayno si adkeynayaan gobolkan gabiilay wax badan bay xukuumadu ka qabatay oo hoosta waa lagala socdaayo gobolada kale la tartamaya marka la yiraa waliyo biyo xidhe wanaagsan baa laga sameeyo gabiilay markii badiba way ka maarmay saalkana ku dabaalanaysa malaha biriijyo fiican way ka socdaan kan iyo qaar kale dadka reer gabiilay oo buurta Sharif Cali inay mar un gaadhaan iyada ku hayay sidaa boqorku 4 sano ugu riyoonayay dhamaanta isaasan ugu wada riyoonanay rajadii rumowday ayay maanta u taaganay dhagax dhigeedii marka anigu waxaan habaleynayaa cid kasta oo bariishkan kasoo qayb qaadatay abaabulkiisa oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka iyo waxa weeye wasaaradda hawlaha guud gudoomiyaha gobolka iyo maayirka caasimadda maayir ku-xigeenka dhammaan reer gabiilay oo dhan waxaan doonaynaa saxaafadda inaad bariishka ka qayb qaataan muxuu ahaa sidii loo hagaajin lahaa looga wada shaqayn lahaa sidoo kale qaar ka mid ah injineerada wasaaradda hawlaha guud iyo gudoomiyaha shirkadda dhismaha ee Haaji Muuse Construction kiisa Haaji Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay dhismaha bridge-kani oo ay sheegeen inuu noqon doono bridge muhiim ah bridge-kan muddan soo wadnay oo feasibility study baan soo bilownay 2020 around November saa alxamdulillah budget-ka qaranka waxa la geliyay inuu sanadka delivery-giisu noqdo asatoon maanta aan dhagax dhigano laakiin bridge-kan wuxuu noqonayaa concrete bridge waa laba isbaan buu noqonayaa laba gaadhi baa culays ayaa mara isku dhaafi kara ka shirkad ahaan waxaan anagu aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo aanu ku guuleysanay bridge-kii hore ee loo dhisay magaalada laguna mahadiyey waxaa dhacday bridge-kii hore iyadoo gabadhii ay foolasay qarkaasha taalo intii gaadhiga loogu maqnaa buu daadkii soo rogmaday waxaa kaloo dhacday iyadoo ardaydii intay iskuulkii tageen u daadkii soo rogmaday qadiina qarkaa uga bisishay qadka qarka kale ayagu joogaan waa lagu mahadiyay waa lagaga raystay dhibaatooyinkii sidaas la mid ah ayuu bridge-kan oo kale yahay oo dadka dhibaato ugu hayay waxa mahad weyna
ilaahay inuu hirgeliyay ee bridge-kaasi maanta inuu suurtagaliyo bridge-kani dooxa laag barako ayaa ahaa bridge ay bulshada magaalada Gabiil ay baahi weyn u qabtay isla markaasina wax badan ka tari doona dadka iskaga talaabaya dhinaca Waqooyi iyo gudaha magaalada oo xilliyadii hore ee roobabka ay kala xidmi jireen Sikiriye Nuux Ibrahim CBA TV gobolka Gabiil hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland